mid ka mid a beelaha kala duwan ee dega gobolka awdal gaar ahaan deegaanka degmada quljeed ee ka tirsan gobolkani awdal ayaa waxay deegaanka akhulaala ee ka tirsan degmadaasi quljeed ku qabsadeen shir ballaaran oy kaga tashanayaan ayaha beelahaasi shirkani oy kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan oo iskaga kala yimiday deegaanada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka furmay deegaanka akhulaala ee ka tirsan degmadaasi quljeed shirkani oo munaasibad ballaaran oo furitaana loogu qabtay gudaha deegaankaasi ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey dhammaanba ergooyinkii kala duwanaa ee munaasibaddaasi kasoo qayb galay ugu horreyna waxaa munaasibadda shirkaasi oo loogu magac daray samatalis faahfaahin ka bixiyo ujeeddada iyo halku dhiggiisa shirkaasi suldaanka guud ee beelahaasi iyo sidoo kale maayirka degmadaasi quljeed ayaa waxay sheegeen waxaa kaloon salaamayaa ergadii kasoo shaqaysay shirkan iyo qabanqaabadiisa waxaan u mahadcelinayaa marti sharaftii kasoo qayb gashay shirka waxaan ballan qaadaynaa in go'aamada shirku noqon doono kuwo lagu wada diirsado oo ay ku deggan yihiin beelaha kale ee Soomaaliland waxaan si gaara shirkan u sugaya salaan gaarana aannu idinka sidnaa dhammaan rag iyo dumar aqoonyahan qurba joogta deesha dudubi cismaa diyaar u ah in ay ka qayb qaataan waxna ka qabtaan natiijada shirka ka soo baxda in ay gacanta ugu weyn ka geysan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo oo iyagu u dhaga taagaya maanta halkan waxaynu ka bilaabanaynaa maanta ama ka furmaya shirweynaha beelaha Didab Cismaan oo hoggaaminaya suldaanka guud ee beesha Didab Cismaan oo hoggaaminaya 24-ka ergey ee ka qayb geli doonta shirkan ee u fadhiisan doonta ee mustaqbalka reerkan iyo danihiisa ka shaqayn doonta dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay isla markaana soo dhaweeyey dhammaan beergooyinkii kala duwana ee ka soo qayb galay furitaanka shirkaasi ayaa waxay sheegeen shirkani laba qodob keliya ayuunbuu daaran yahay danta Didab Cismaan sidaas awgeed ayaan u qabanay isku soo dhawaasho bal shirkani waxaan leeyahay horta waxaan isku nimidnay waa danteenna danteenna maadaama isku nimidnayna waxaan u dooranay duqey oo suldaanku hoggaaminayo waxaanan ugu dheeraanayni wixii dani noo ah kuwa ay waxay noo soo gaadhaan ma raacayna aanan u hoggaansanaanayna haddii Ilaahay idhaahdo xafladdan quruxda badan leh ee beesha reer Didab Cismaan ay nagu marti qaaday beeluhu inay yidhaahdaan aan tashanno maxaanan berri ku dhaqaaqnaa waa wax wanaagsan beesha Didab Cismaan wanaagga ay sameeyeen annagana wuu noo wanaagsan yahay samaroonna guusha way u wanaagsan tahay maxaa reer Didab maanta sameeyeen waan idiin ducaynaynaa Ilaahay ha isku kiixilo martiqaadka fiican ay noo fidiyeen walaalaha yar reer Didab Cismaan waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha 24-ka ee suldaanku guud hoggaaminayo aad baan soo dhaweynay walaal annaguna aad baan nagu mahadnaqaynaa walaal dadkani wixii ay ahaayeen sida odayga halkaa ka hadlay sheegayay mid iyo xeer bay ahaayeen labadiiba aan arkayaa oo dhaawacan si labadaa loo bogsiiyo inaan wada hadallo gudida Didab Cismaan ee lasoo magacaabay